Soomaaliland deegaanadeeda xaaladda abaareed ee ka jirta ayaa sababtay in gurmad deeqa istaba jooga la soo gaarsiiyo bulshada ay saameynta ku yeelatay noloshooda iyo xoolahoodaba abaarta ballaaran ee ka jirta deegaanada Soomaaliland deeq lacageed oo dhan $10,000 ayaa qaar ka mid ah gurmad jooga reer Soomaaliland ay ku dhaqan dalka Imaaraadka Carabtu soo gaarsiin xubno ka mid ah gudida gurmadka abaaraha ee heer qaran Xuseen Yaasiin Ciise oo ku hadlay gurmad jooga lacagtan ku soo yaboohay ayaa ka warramay ujeedada deeq dan ay ugu guuleeyeen qurbajoogta imaraadka qayb kamida oo xil isa saartay oo abaarahan dhacay soo urursay taageero lacag taageero ah lacagtaas oo dhan $10,000 waxaan la imaka guddi u xil saaran abaaraha in si ay dadka u gaarsiin lahayd wixii taageero hebelka ka yimaada sidaa u aragtaan waxa weeye u dhiibnay lacagtii sheekh cabdilqaadir xaaji jaamac sheekh cabdilqaadir xaaji jaamac iyo cali aadan oo ku hadlayay guddida abaaraha heer qaran oo lacagta guddoomay ayaa u mahadnaqay shakhsiyaadka kaalmada lacagta ku soo yaboohay annaguna xilkaynta aanu ku darsanaynaa waxa weeyaan inaanu camal ahaan aanu u fulino ilaahayna waanu gargaar baanu weydiisanaynaa inuu noogu taageero marba meeshay ku habboon tahay ayaanu annaguna ku bixin doonaa aanu ku dadaali doonaa idina ilaahay idinka abaalay annagana intaasaanu ku darsanayna annagana hanaga aqbalo weyaan lacagta laga soo diray imaaraadka khaasatan magaalada abudowey laga soo diray ee loo soo diray markaa waxa weeyaan abaaraha dadka in lagu taakuleeyo iyo xoolahaba guddida halka fadhiidaa waa guddidii dawgacad runtii ka shaqaynaysay ka imikana abaarahana qayb ahaa runtii ka shaqaynaysa halkaa waxaad garan kartaa kulley waxa weeyaan baahida danta guud ee laga shaqaynaya inay wadada iyo xoolaha la nabadgeliyo iyo biyo dhaamis iyo raashin intaba marba meeshay ugu daran tahay unbaa lagaga dhufanaya marka dadka intii dameer lihi ma kala lahaa runtii halkaas uu ka shaqeeya iyo halkaas uu joogaa dadka u soo damqaday ee u soo diray ehelkoodii oo maanta duruufta haysata duruuftii ugu adkayd ayaanu aad iyo aada uga mahad celinaynaa ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in miisaanka xasanaadka ugu daro islamarkaana waxa ay bulshada reer Soomaaliland inteeda kale ugu baaqeen in gurmad weyn ay ka galaan sidii ay walaalahooda abaartu ay hayso ay taakulo iyo deego u gaarsiin lahaayeen si ay u samato bixiyaan noloshooda iyo xoolahoodaba